وزارد ورفافنتا دقنك يو عيقلينتا ولقد وين مغلي ترني ما الله ما لو يحكو ترتنا قرن بينه والراديو جا أحسابت معارض كا يتي في جا أحسابت معارض كدليلوي ميسانية دوغو بدن ليس يكو بحلا وحاول الله وزارة دقن كي يوعي جرين تقولي هالله صار وهل وزارة هل قد يقول يا يعني ورفافين تلا راعين هدي ملحويني مصبيح عبدو كفايد السنة السنة كاين تكا هدي وأوكي هدو كفايد السنة وينه فيصل يعر كل بكي مادة أيون با إن شاء الله ودو لهاي راهضو سمين دونا وحن آد يا آد ورحمة هاي آد يا آد وحن ورحمة هاي إن هل وزير أنا ما أنت ما شيء نلف الدين أجلس من يلبا صف كورين نلف الدنيا آد بان ورحمة هاي وحي صف كورين ما أنت ينبوحية أي هاي يجو عاصمة دي شو بقول بنا آد بان ورحمة هاي رئيس ما دفر كرينا أو قابهم مرتدى يمد الدارد ودوسي أو دولة نمد أن كل بهم بكوريس intii dambara waxaan isku haysanaa waa beera iyo balo dhaweeyaan in dan guud laga shaqeeyo marka laga yimaado marka waxa u baahan tahay yasmin ay qorshe dawladeed anagu ka xeer dajin ahaan in xeerar adag oo dhowraya afkeena iyo suugaanteena aanu soo saarno mas'uuliyadna saaran marka ka hor dhici maayo xukuumadan haddu haday qabanaysana way wanaagsan tahay haddii kalena waxaan uga baxayaa madaxweynaha mustaqbalka oo qorshaha hoggaamineed ee taa uu ka sheegay isagaan doonaya inaan antaana u daayo madalahan markaan imaado sacab badan baa noo dhaca aniga cabdikariim baa ninna 21,000 baa u sabciyay ninna 26,000 qolooyinka kale mudanayaasha waxaanu kaga duwanaan isleeyahay mas-uuliyadana saaran horta intaana shacabkuna baran intaanu mabaadi'da siyaasiga aanu ka iibin intaanay ku qancin waxaanu wadno intaanay annaga culayskana saarin intaanay codkooda noo hibaynin dad baan la soo eegay oo shaandhana soo mariyey oo arkay inaanu bulshada hor iman karayn waxaan jeclahay caawa bartan inaan ka xuso qof kaalintii aabbahay galay qof isberber istaagay qof ani cabdikariim baanu ka sinnay oo aragtideeda ku qancay qof dhalinyarada dhisa qof aaminay soomaaliland cidda u maqanayna dhalinyarada waxaan jeclahay inaan sacab weyn u tuntaan cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cirro aad baad u mahadsan tahay guddoomiye saad noo aamintay saad ummadda noo horkeentay saad fursadda noo siisay waxay muujinaysaa hoggaamintaada iyo qaabka dhalinyarada u jeceshay isma mahadinayno mas-uuliyad baa na fuushay ilaahay waxaad nooga baridaan itixaan baa imika la saarane mas-uuliyadaad noo dhibteen ilaahay inuu nagu asturo walaalkay barkadna waxaa leeyahay baarlamaankii waa maanta lagu doortay wixii sacab lagu soo tumayay waa lagu soo tumayay waxaa loo baahanyay xeerkii ilaalin leh fanaaniinta iyo abwaaninta inaad samaysa lagaa doonay wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta iyo warfaafintu intay fanaan mushahar siiso ilaahay unba og laakiin fanaaniinta loogama badin karayo mushaharka shaqaaluhu dawladdu qaataan oo hooseeya loogama badin karayo xisbi walow halkan yimaadaana wuxuu ku qasbayay waaqica maanta aanu ku noolahay inuu ku noolaado markaad mucaaradka tahay waxaad doonta waad iska odhan kartaa laakiin waaqica aanu ku noolay dawlad ahaan ayaad ku noolaan doontaa markaad halka timaado qolada rajada leh ee lagu soo yeeray dhoweyna la tartamaysa inkastoo ka badin doono waxaana yidhaahdaa laakiin u ciido 4% ayuu saaxiibka yuusuf kaysa yidhi u ciid baa qaban doontee horta idinku wadarta codadka xumaaday soo dhaafa 4% baa tiiray idinku horta halkaas soo dhaafa waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa guddoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi guddoomiyaha xisbiga wadani barkad baa yidhi ha loo istaago ha loo saaxiibiyo guddoomiyuhu kursigu u baahaya sacab uma baahnee annagu muuse biixi kursigaa saarnay haddaan nahay dhallinyarada kulmiye waxaan ku leeyahy barkado mar labaad hala ku fig cabdiraxmaan cabdiraxmaan sacab uma baahnee wuxuu u baahanyay kursige sidaan madaxweyne muuse biixi kursiga u saarnay in miyiga u marnay in odayaasha ula hadalnay
55 kaga badinay baa laga dooriyaa horta saacad hoolalka laga tubo laga doonin baa madasho madal siyaasadeed baa nin maareeyo halka ka hadlayna Umar waxa leeyahay horta meesha meel siyaasadeed laga hadlayna ma hayn anigu la ka hadli maayo laakiin talan sii lahaayo taladu waxa weeye shaqaalaha dowladda ciidanka iyo garsoorka siyaasaddu waa ka xaaraan marka Umar hadduu jecel yahay siyaasadda waxaan soo jeedin lahaa inuu iskaga tago civil servantka ama shaqaalaha dowladda ow siyaasi noqdo marka kadibna barkhad u jawaabo waan soo jeedin lahaa